heshiiskan madaxweynaha waxa kula talinaya laba arrimood mid uu amida heshiiskan waa in la ma waa in ayuu waa in la mariyo dariiqii saxiga ah ashaabta mucaaradka wax garadka inuu u warramo la sharciyeeyaa golayaasha la geliyo horta kuwa soomaali sheeganaya dul la bixiyo soomaali kama cabaadayaane waxay ka dhimanayaan ictiraafka soomaaliland dadka reer soomaalilandow baan leeyahay faamiligow wadajir baynu daafacayna qarankeena anuu maanta laga bilaabo koofiyadii waa naga dhiibay lana waa guulaysan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin laanu halkii lainaga soo duuliyey waa inaga ka soo xidhay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin salaatu calaa sayidina maxamed sala allahu alayhi wasalam ilaahay mahadla subxaana watacaala ilaahay baa keligii mahadle ilaahayga nimcooyinka badan nigu manaysta mahadle marka hore waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanad wanaagsan hambal iyo hambalyaan leeyahay dadka reer soomaaliland walba joog iyo qaxootooba iyo ciidamada qalabka sira iyo kuwa ammaankaba waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanad wanaagsan ilaahay sanadkaas sanad barwaaqo ah ay nooga dhigo oo nabadah oo guulah ilaahay naga le subxaana watacaala maanta waxaan jecel lahay waa lasoo kiciyo waxa weye arrimo wax waaweyn ayaa socda ilaa bisha sagaal iyo labaatankeedii heshiiskan u dambeeya dhacdada u dambeysa ka dhacday ethoobia ee soomaaliland iyo u dhexaysa iyo jumhuuriyadda soomaaliya iyo jumhuuriyadda ethoobia waxaa kasoo baxaysa waxan badan wala qayliyey markaan eegno soo waxanka aynu eegno nuxurkana eegno ay miisaano yaanay noqonin magaalase dad ay hogaamiyaan dadka suuqa joogaaye marka dadkeena mutacalimiinta iyo siyaasiintu aynu labada eegno wuxuu nuxurku xambaarsan yahay dhiilku iyo sawaxankan oo laba sawaxana mid waa cadowga soomaaliya cadowga soomaaliya soomaali ah kaada waan isku filini midna waa kii gudaheena cadowgii garanaye inagana maxaa inaga qaylisiyey labada idin sharxaya horta kuwa soomaali sheeganaya dul la bixiyo soomaali kama cabaadayaane waxay ka dhimanayaan ictiraafka soomaaliland taa horta ogaada dadka reer soomaaliland nimanka qaylinaya ee wadankii soomaali italia oran jira amba soomaaliya na iyagaa dhul u turay dhulkoodiibe ma cabdishakuur abdiraam cabdishakuur ayaa oran kara dhul baa la bixiyay ninkii badda bixiyey soomaa ma xasan sheekh heshiisa u dambeeyuu galay sooti laga qeelayni dhulkii wax u iibiyay kiinaya hesi dhulkii la siiyey horta nimanka waxaa ka qaylinaya waa ictiraafka hamoodina dhaqan soomaali inay soomaali ka naxayaan soomaali inaga ka naxna inaga waya soomaalidu juwalow soomaalis waa inaga haddaba kuwiina maxaa ka naxinaya kuwiina waxaa ka qaylinaya markaan isdul taagno sumcada lixdaa sanadood oo tii toddobaad u bilaabansa madaxweyne biixi sumcadiisa sayd biixi ilaa maalintu qabtay ilaa maalinta dalka wuxuu sii socon mugdi buu sii geliyay caaru inaga bilaabay caaro gaari qura wata murankiisa riyaraacbu inaga bilaabay ku xigsi commissionkii kay ku xigsi laas caanood intaan la gaareen corosiskii u kordhiyay ila sharciga dalkii uu dilay mudaaraadka sameynayay midmid markay isku taago laas caanood siduu handhelgareeyey dadkii hubaysnaa ee calan kala sitay ee hubaysnaa ee isku sheegalay hadda ay kusoo daayeen magaalaas laas caanood sideedii bilood dadka militarigeena la garaaxiyay inagoo ku ay ku fileed inaan laba wiig gebigoodba ku dhamayno kii uu dambeeyey lix shan iyo labaatanka ogos u ogina keenay raggeena ilaa baran joog
وحكس وكاو كل مية لكن وحن كسم رلاي غير كده نجي محمد سويف إن إشتغلي إن أنت كسكولهن إن يبغى نجاح عن سومال حسن كحمي ولا يوحوي ما أنت سومالي يسول تاجنا بل وحن شيقي وحاجة هذا خيره حسن شيخ روبلي عبد الشكور بل انت ساس قال هذا الشيء وحن شيقي وير ار يو حق الجوك الصومالي محمد زياد بره ايانا انا انت اي دي سو هويني ايام تكحرين ودخي كسرتي افا سنه كبعدي واحد دورتين عبد الله يوسف وكحن او خيره كان يلا غيره وسي ادكسي وعدو كدورته ايتوبيا تو يسو غود الكسار بقى سهل يدي ورك كده ددك كسو انت نجي دي نسكت كمان دي الى بيت كفوف وعندنا شريفة تو يو شيخ شريفو فرماتو صح مرت واسكتشو هكا دي وحيز كسبي عبد الشكور هذا عندنا روح عليا انت هو الرب لح قولك السويدي لي وعاصي ولي بيسق غيديد ايو حاسك يسي بسوشك وكو جرتكو وكو اي كفر حسن حرس حسن شيخ ايو شيخ شريف ايو دعين ديارك دلو اكتوبر مضحنا دكتين ويدين لاي تروال كاقو جلي شيخ شريف ما انت حتبهت حكايتي سودوس باو بحسان شانت الدولة دي سودوس واي وبف سكيورتي بفرتوني توبيا ما عندي يدك جرت كسما يا ترى هو جبل كسما ما عندي يدك جرت وبف سكيورتي بفر كيني يعني اللي بقوله كيني يا توي بجرتين ما عندي يدك جرت هي يدك جرت اكو تولو يكودي ما كانوا كدي كان تري سكول كان لا فوري كرو اسمه تاكتر عشان ولا تكون سلامات دب على هير دب على إله كوي بيجا تشوكش حاجة تشوك ده أفرتيرن عندك ما أنت هاك السوء تاجري إنج لوك إنج ولا إنج بحين كار حسن شيخ ديرك على النهاية لما هو سبرا معي تين هاجا كيست تين هاجا كيست آه تعبت سوى ما لو نريه يا لو ترجع لي إن الدنيا لو قلت تعلمه ayaa taara ka dhisata fog ka dhisata magaalo magaalo turbaad ma jirto dayarada isku raacda xilli baan faarax ma waxa la yeelaya ma dare soo maana waxa la yeelay garab ah halis qabso kama halis qabso shuu shaqayna ka buuxo afriil sanadka afriilad oo akhir keeni hayda ka bari subhanahu ta'ala iyo inaad bari yar akhri doonta وحنا بيلو دريا دتك غير لا سانو غير سانو كما فرن كسود واحد مراري على الاعترافية سو مال سنغافور بين غونسا مقاول بين سوق هذا إن شاء الله تعالى ولا ينسو هاجريا ولا لمديني ودرشديني سو إلي واحد يعني لين والين عروج سو إلي سكولي دي أفرا خيرات كبلامية وايا كقصو قيب عليها تضوى أسرين رحم بين ماي رحم بين ماي كسولة